ما دام دادك يودك هكوا شري بساري ده هي سوي بساري دي سين ويعلق تحين العقب ضرارهم كله صدر شرين إني مكصدر ما دام الشقوقين كيرنتي هي أنا لقيها هو إن دادك أي شغل عن تسامي سو أي كم نقدنا لفت ما كش شغل عن تما ده وح أوجو بدن كسيح جاي وح نقدنا يا إن مح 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 هاي لي وح صار كجود أما شري بيجو دانكو رنتي وهاص صنع هدي مكا دينا جالس رنتي وطبقو ده جارو رنتي دجال وين وفقرها وح يوقف تحين مح هاي لي إن أنت يا رأي مكا رنتي ترتانا أنتي أي محاولة سأحضر قصيبة دمتم مركز تا وأركه إنه العكس يصير هدو مال قليو وخسارة قليو وحوكف كريه يعني وحبيسك مال قليو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارته هو ذا نقد دعوة نساي هالكاني وام تي في دنيا وح كتاجن أرمى بوين أو لنا مال يده يضع على ضحى دول هجنا يا برجع دحى أي كينيان إن أي سامين كويشان لنا دقالها يقولي بسامية ده سقية ده دونك. waxaanay tani keenaysaa in dalka Mareykanka oo isagu ah meelaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha adduunka laga hago in ay saameyn ku yeesheen dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka dhacaya tani waxay keentay in suuqa shaqadu uu hoos dhac weyn ku yimi taas oo markii dambe saameysay dhinaca saamiyada kala duwan ee suuqyada wax lagu kala iibsado ee adduunka hadaba maxaa sabab u ah hoos dhaca dhinaca saamiyada ee adduunka iyo waliba shaqo la'aanta ama hoos dhaca dhinaca suuqyada shaqada ee dalka Mareykanka qodobadaasi ayaynu ku falanqayn doonaa falanqayntan oo marti igu yahay Muuse Cabdi oo aalaaba ka falanqooda arrimaha dhinaca dhaqaalaha in Muuse hadii aan isku taagno in waxa jira walaac weyn oo laga qabo in dhaqaalaha dunida ay saameyn ku yeelato hoos dhacan ku yimi suuqyada saamiyada maxaa sababa بسم الله الرحمن الرحيم مركورة أدي أدي بالكسلام يا سلامان يوم محو هذي بحث يوم تي في أيامها ويجن محو هذي مالنكي سنين تي هو حا سوقة حاجة سامية ده محو هذي ودمضة مريكا كا يوم ودمضة كلا محو هذي هرم مريبا كل فطي محو هذي هو سجعوي تاسو هنتي أي صوتي مركا أي نصابة هو كلا كلا قادنا een muxuu hayday in waan warbixintii bishan July oo la soo saaray jumcihii dhawayd ayaa waxa ka soo baxay in Mareykanka runtii intii laga filayay shaasha qabuurka inuu bisha sameeyo inuu hoos uga dhacayo gaadhay 4.3% marka taasna heerkaas wuxuu ku dhawaaday heerkii uu marka Mareykanka uu ku dhufanayo wax loo yaqaan hoos dhac dhaqaale ku imanayo in waxa weeyaan levelkii ayuu ku soo dhawaaday taaso muxuu hayday horeba ay u saadaaliyeen bahda dhaqaalaha Mareykanka in sanadkan oo u dhow yahay 400% inuu Mareykanka ku dhufan karo muxuu hayday recession wax loo yaqaan ama hoos dhac dhaqaale ku dhufan karo taaso muxuu hayday warbixinta markii la soo saarayna ayba cadaatay in ku dhow 100% inay suuragal tahayba sanadkan inuu muxuu hayday sidii 2000 iyo dhacday 2020 iyo kala in muxuu hayday hoos dhac uu ku yimaado dhaqaalaha guud ee Mareykanka taas qayb ka ahayd marka intaas dhacday waxa dadkii investors ka hayay maalgashadayaasha ahaa ee waliba qaybaha maalgashaday in muxuu hayday shareerka iyo saamiyada ayaa waxay sameeyeen inay la baxaan wixii lacag kaga jiray muxuu hayday suuqa xagga suuqa saamiyada taasoo kalena qayb weyn bay ka ahayd oo waata keentay muxuu hayday inay qaybo ka mid ah dhaqaalaha Mareykanka runtii ay si weyn u saameyso sidoo kale waxa tarimka ka dhawaatay oo ahayd xisadan ka jirta bariga dhexe oo imika iyaduna waqtigu dambeysay la dilay muxuu ahayday hogaamiyihii garab siyaasadda ee xamaas iyo iraan oo runtii ku hanjabsay inay muxuu ahayday tallaabo qaadi doonto yuhuuduna ay yidhaahdeen saasi leeg annaguna waanu ka jawaabi doona oo arrintaasna meel ay runtii saldhigadoota aan la garan doonin oo halkaan ay ka soo socoto muxuu ahayday xasilooni tiro kale ayaa runtii saameynta ugu weyn markaas qodobadaas oo lasu soo ururiyey أي أرتباط بينك أوكي، كموس سوقياً أي سيدا جار كا أي مكان سهوس لعو كيمي، وسوقيا نوعية سوقيا كلا دوي هندوني ما كلا جحد ليه، كوا شركة ها كوا مكان إن عتكنولوجيا دا كوا شقوين كم حوار إن عكو ماشي سامي سوون سامي. إن قريب تقولين رنتي دقلها أي كسامي سوح ويا هرتا إن محو هيدي حاجة تينو حاجة تقوى كوا تينو ولا شيء دا كلا، إم كا نفيد يو كلا إن ويا سامي سي أبلاك كلا بقول كمشان إن سامي جيدو هوس بوداي markii taasno xasaabey markii ninkan maal qabeen ka ay waran bafad leeyado oo la baxay wixii lacag kaga jirtay ama maal galin kaga jirtay 100% oo abal kala baxay taasna waxa keentay dadka la ku dadan yuuna si degdeg ah lacagooda ay kula baxaan sidoo kale Tesla lafteeda qayb ay ka saameysay oo waa ilaa 4.2 4.2 boqolkiiba way saameysay sidoo kale super micro ee computer oo kale idan lafteeda hoos u dhacay ku yimid marka qaybta ugu weyn ee hoos u dhaca xagga saamiyada ku yimid waxa weeyaan muxuu hayday qaybta tirada tirada sidoo kale lacagaha cryptocurrency loo yaqaan
كارهام بيتكوين أو هيد توقول سامي كار أما محو هيد أول عاد تبضيل لما كمارك تابو الرقيمة وتوقول عاد تبضيل لها هيد إذا أنا وحكي من لبي اللي حدنا وجمعيه مري سنين تنو حسوا قاري لا وكنتن يو أفر وقصوف عزت مرها تعاسوك الله وحويان خوص وصوص وصوص دعاوين با إيجانا حاجة كريبتو كراسي كسوو جهي وحانا الشيقة إن دات كدو أما كبضان هل بليين مع إن لا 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 كبضان هل بليين إن لقرا بحي محو هيدا أكون هذا محو هذا كتئين بيناس كما كريبتو كراسي لقرا لا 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 لقرا بحي يدون ولا جهي سوو كلا إن محو هيدا suuqyada kale ee waxa weeye ay runtii ee xagga wadamada markaan soo qaadano wadanka Japan oo kale aha stock market ugu weyn ee Nikkei la yiraahdo Nikkei 225 ayaa ugu badan oo hoos u dhac ugu badan ku yimi oo ah 12.4 boqolkiiba oo saameeyay taas oo ku timi sidoo kale Taiwan way saameeyay Korea kale laftida South Korea way saameeyay iyo wadamada Europe runtii saas u saameeyay sidoo kale suuqyada kale markaan xagga suuqyada kale loo suuqyada kale saameeyay wax kamid ah suuqyada saliidda qaybno kale laftida waxa la rajaynayaa inuu hoos u dhac ku yimi in ilaa 400 shilin ba laftida hoos la sheegay taasna wax laga yaabaa ustanadaas soo socda in muxuu hayday ama bilaa soo socda in wadamadan soo saara oo back leeyahay saliidda runtii tan iyo ku ahay inay ay kala shari doonaan qaybta ay ka soo saaraan muxuu shidaal موسى أنت بدن إن مركز لجها الله يو إن لنا عن هسدع سامية ذا سوقي ذا إن أدون كوكلي جارهان مراكين كوكلي إن يو لنا على جارها كلي وهم حي صارت أنت بدن هسدع خسية لنا على سوقي ذا مراكين كأما سامية ذا أما لنا على جارها با أدون كده مصامين سمحت إن سدينو كور قبنا مراكين كحوي إن وأود رقالات جيدة قوي كنت جيدة أنا قامسة إن سوقي ذا كلنا يذون بكت صلاقات مركز هدي مراكين كأي لبعتها رقالة سوتش هذا wadamada kale ee la heerka ahna waxa ku tusay in saaso kale waana yar tahay inta badan saameyn dhaqaale oo ka timi wadamada kale ama muxuu hayday in iyaga soo gaadho laakiin haddii saamantu iyagu xagga Mareykanka soo bilaabato wax iska caad in wadamada kale ee la leefalka ah Yurub oo kale iyo wadamada kale muxuu hayday koonfur bari Asia iyagana runtii ay muxuu hayday saameyntaasi maxani ay soo jeeyso marka sabab waxa noqonaysaa uu inuu yahay cudud dhaqaale adduunka ugu weyn okay inta badan marka laga hadlayo in hoos u dhaca ama maxuu hayaa dhinaca saamiyada suuqada adduunka kale in waxa inta badan la sheegaa in ay dhacaan oo Mareykanka laftiisa ay ka dhaceen sida taariikhda aan ku hayno ee wasaaradda waaweyn oo soo maray oo magaranaysay tii 1990 ka dhacday tii 2008 ilaa 2009 ka dhacday marka walaac noocaas oo kale ah oo mar kale in taariikhaha si dib loogu noqdo oo wasaaradda weyn dunida ka dhacdo ma sababi kartaa arimahan taagan aha way runtii soo sababi kartaa iyo marka wasaaradda weyn ay dhacayso taariikh kale ama waxa great depression loo yaqaan markuu dhacayo wuxuu ka soo bilaabmaa waa marxaladan aan ku jirno kale oo bangiga marka Mareykanka ama bangiga muxuu hayday federal reserve-ka Mareykanka wuxuu ku guldareysto inuu marka aqabada timin uu maamulo imanka waxay ka bilaabantay arintu waa shaqalaan soo wajahday Mareykanka marka shaqalaan timaado waxa ugu badan ku sii xigaya wax noqonaya in muxuu hayday wax saarka guud ama GDP-ga wadanka runtii uu hoos u dhaco macni taas oo markay shaqalaantii oo wax sareere ku darsato haddana inflation uu yimaado ama sicir barru yimaado waxa soo dhano isku biiray un baa runtii tan keenay marka imi ku dirbo waxa weeg tahay inuu muxuu hayday bangiga Mareykanka oo labada cisho u dambeysay wax ka qabtay hoosna loo dhigay oo la maamulay iyagoo marka og oo kaf ka fikiraya hadii xaaladan iyagu maanta maamul waayeen waxna ka qaban waayaan in muxuu hayday xaalad oo runtii ay ka sadar doonto oo weyn arki karnaa jumcihi marka report kala soo saaray ee sabti iyo xadiif saaxiib ku jireen maamulkiis intii durba suuqo dig qayb dhan baa runtii hoos u dagay marka hadii aanay degdeg markiiba talaabe runtii wax ka qaadano inay xagga interest rate ka ama ribada iyo kale inay hoos loo dhigo si investment-iga iyo maareeyma wixii maamulgal la sameeyo loo xoojiyo ayaa markii runtii markiiba talaabe ay qaadeen oo wax dub u dhacay ma laakiin se hadii waxba laga qabo xaaladu ay ka sirto un baa laga yaabaa inay taas runtii keento okay maadaama loo ognahay in saarahan kula dagaalka Ukraine oo kale uu dhaqaalaha dalalka reer Yurub iyo Mareykanka uu saameyn weyn ku yeeshay oo warbaahinta Mareykanka ma ka dhigtay koronayaan magaranaysay shaqo la'aan baahsan iyo magaranaysay Iraqi dhinaca ganacsiga aad hoos u dhac weyn ku yimi in hadii dagaal kale oo magaran balaadhon ka qarxo bariga dhaxo kale sidee bay saameyn ugu yaran kartaa dhaqaalaha dunida iyo kuwa muxuu hayay in dhinaca Mareykanka iyo Yurub in runtii in muxuu hayday waa runtaa taas waxa saameyn way jiraan bariga dhaxo runtii wuxuu ku yeelaa deegaan aad qariib u ah xagga silsiladda qeydin runtii aad iyo aad ka maarmay waxaana runtii ku yaala meel taa muxuu hayaa juqraafiga siyaasadeed ee dunida muhiim u ah oo isku socodka magaranaysay gaadiidka badda runtii muhiim u ah arintii kaba xutiintu ku talaabay qaaday waxyaabada runtii aad iyo aad ka bedelay oo saameyn badan bay runtii aad iyo aad ku yaratay hadii marka
deegaanka runtii uu dabku wada gaado runtii dagaal weyn uu ku qarxo waxa ay aqtahay muxuu hayday in inta yara imika runtii jirtaana runtii ay muxuu hayday saaxad ka sii bixi doonto inkasta oo adduunyadu runtii ay isku dayso inaanay muxuu hayday xaaladdu ka sii darin oo wixii runtii wax laga qaban karo oo la maamuli karo runtii laakiin xaaladdu waxa ay aqtahay in hadii halka arintu gaadho waxba laga qaban kari waayo maanta Iran iyo waxay soo hanjabay Israel hadii arintaa waxba laga qaban waayo waxa ay aqtahay runtii in dhaqaalaha guud ahaan gobolka mara hadii saliid qeyrin tahay hadii muxuu hayday maraakiib tahay wuxuu baynay runtii isla istaagi doonaan oo muxuu hayday ay halkaasna wax weyn dhibaato kale weyn ka soo dhici doonta insha Allah ay saasay u badan tahay ugu dambeyntii maxaa is leedahay saameyn ba ka dhalan karta muxuu hayday arrimahan taagan ee dhinaca hoos u dhaca dhaqaalaha iyo saamida suuqyada Mareykanka muxuu hayday markay u kala qaadno Mareykanka laftiisa iyo muxuu hayday wadamada kale ee inagu ku jirno saameyntaas wax weyn ka soo gaari karaan oo kale tusaale ahaan waxa weeye horta marka dadka Mareykanka la joogo waxa jira concept aad weyn oo runtii dhaqaale laga isticmaalayo wealth effect oo macnaheedu tahay marka suuqa saamigu hoos u dhaco dadku waxay ku fikiraan in hantidi ay haysteen ay wax iska dhimeen waayo wax weeye share aad ku gashay ama saami aad ku gashay lacag ayaa qiimaha lacagta ku gashay hoos kaga dhacay mar qofku wuxuu ku fikiraa inaanu imika sidii hore u lacag badnayn taas marka waxay sababaysaa in wixii kharashaad uu gali lahaa oo dhan guud ahaan uu yareeyo markasta oo kharashka la yareeyo qofku waxaan uu kharash gareynayo haduu yareeyo waxa ka dhigan tahay waxaad iibsan lahayd ba joojis taasna waxa weeyaan alaab la soo saar lahaa bidda meesha ka hakata marka runtii taasoo kale way ku imanaysaa oo in qofku inuu spending kuu istaaga maaha in wax la kharash gareeyo inay dhaqaalaha ka istaagto runtii maaha soo kale muxuu hayday qof wax maal gashan lahaa oo investment sameyn lahaa ayaa runtii iska deynayna markan way naqaanayo stockani wuxuu ku dhisan yahay ama suuqan saamiyad wuxuu ku dhisan yahay inay dad kala duwani ay lacag iyo qaadaan ku daraan si in hawlgal loo fuliyo ama muxuu hayaa talaabo ganacsi loo qaado ama ganacsi jiray loo ballaariyo marka dadku waxba ay ganacsi ku dari waayaan wuxuu la baxaan ahaa wuxuu ay la baxaan waxay keenaysaa inuu guud ahaan suuqii kala socodka uu istaago haddii investmentiga istaagtana shaqalaantii horeba u jirtay waxba ku sii biiriyay lafteeda marka taasoo kale runtii way ku keenaysaa inkasta oo laga yaabo inaan halkaan ay gaadhin sidoo kale waxaa jira waxyaaba la yaqaano waa psychologyda ama muxuu hayday qofka wuxuu ku fikirayaa markasta uu arko inuu lacagtiisa hadduu maalgeliyo uu khasaaro geliyo wuxuu ku fikirayaa inaan waxba iska maalgelin marka halkaan wax ka sheegaysa maalgelintii waxaanu ku fikirayaa in wax jaban muhiimka u ah inuu iibsado oo wixii kale ee uu iibsan lahaa ama safarada uu gali lahaa waxyaaba u kharash garan lahaa dhan uu hakiyo taasna runtii waa dhaqaalaha cudur weyn ku tahay marka taasna runtii wadamadaasi runtii aad soo muxuu hadhay food saarasaa bangiyadana ama wax loo yaqaano financial institutionska wadamadaasna waxay awoodayaan inay sameynayaan inaanay waxba lacaga aanay bixinin oo deyn aanay bixinin maadaama investmentiga dadku istaagay bangiyada laftoodii wax deyn ah bixinayaan iyadana ma jirto taasna suuqiin bay runtii wax uga saarasaa laakiin markaynu ku hadalno wadamada soo koraya arrintan saameynta ku yeelan karto imika way naqaanayo dee wadamada horumaraya dunyada saddexaad waxay ku leeyihiin maalgelino fara badan oo loo yaqaano foreign direct investment bay ku leeyihin runtii tii way istaagaysa suuqana runtii si uu koro way u baahnaayeen markasta waxaa jira wadamada soo koraya qaarkood ayaa wax aad waxu dhihiin inay wax u dhoofiyaan wadamada horumaray ee Mareykanka iyo Yurub ay ka mid yihiin markuu wadankiina xaalad dhaqaale ku sugan yahay iyagiin waxba kaysa maayo taasna waxay noqonaysaa in wixii ay soo saareen iyaga dhexdooda ku baaqdaan oo runtii dhibaato kale ay kasoo wajahdo halka qodobba inaga laga yaabo inuu saameynta weyn nagu yeesho maadaama inagu wax sar fara badan oo dunida aan u dhoofnaan aanu jirin wax weyaan waa xagga xawaaladaha oo kale maadaama dadkii waddanka ku jiray busaaradaha haysay busaaradaysan yihiin way adag tahay in lacaga badanoodan kuhore soo diri jireen inay imika soo diraan maadaama shaqooyinkay runtii hayaana laga yaabo inay dadka ay shaqalaantu saameyso ay ka mid noqon doonaan laftooda marka qodobkaas inaga aad ay ugu badan tahay inaga saameeyo haddii xaaladda dhaqaale ee Mareykanka iyo wadamada kale dadkeenu lacaga ka sutiraan runtii dhaqaalahoodu xumaado aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa Muuse Cabdi oo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda oo bartan aan ku falanqaynaynay hoos u dhaca ku yimi saamiyada suuqyada Mareykanka taas oo saameyno kala duwan ku yeelatay adduunka intaanu falanqayn tan laamida kun kumanno waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees, kadib dooro 0 oo xirmada casriga ah ee Kaynaan. Waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guuleysatay xirmada Kaynaan oo kuu shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah.